waxaan soo ogaanay ergooyin waan waan ka dhixwaday mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland oo saacadihii ugu dambeeyay u kala dab qaadayay hase ahaatee sida ilo xuquuqali nagu soo simeen hoggaamiyayaasha mucaaradka ayaa ku gacansayday inkastoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay maxay tahay sababta ay u diideen mucaaradku ergada iyo waan waanta laga dhixwaday xukuumadda Soomaaliland oo ay mudooyinkii ugu dambeeyay ku kala aragti duwanaayeen qabsoomitaanka doorashooyinka wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka doorashooyinka oo magaalada Hargeysa hadda naga soo gaaray ayaynu warbixinteenan ku soo koobayna saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxa ergo u kala dab qaadaysay mucaaradka iyo muhaafidka Soomaaliland sidii ay isugu soo dhawaan lahaayeen ergadan oo ay hoggaaminayeen duuri Cali Waran Cade oo qayb ka ahaa isujiidka mucaaradka iyo muhaafidka jamhuuriyadda Soomaaliland guddidan isu xilqaantay isujiiditaanka mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland ayaa waxa ay ku horeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxana ay ilo xuquuqali noo xaqiijiyeen inuu aqbalay madaxweynuhu ogolaadayna inay dhexdhexaadiyaan xisbiyada mucaaradka oo khilaaf daba dheeraaday uu ka dhex taagan yahay garnaqsiga iyo kulanku waqtigii uu dhici lahaa ayuu madaxweynuhu sheegay inay soo qabtaan ayna isla soo afgartaan hoggaamiyayaasha mucaaradka ergada tan oo la kulmay mucaaradka Soomaaliland ayaa waxa ay ilo xuquuqali noo xaqiijiyeen inay ku gacansaydeen sababaha ay u cuskadeen ayaa waxa aanu soo ogaanay inay ka mid yihiin maadaama uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida ay sheegeen ergooyin badan uu qabsoomi waayay ergada keliya ee ay ogol yihiin waqtigan xaadirka ah inay dhexdhexaadiso iyaga iyo xukuumadda ayaa waxa ay ku sheegeen beesha caalamka taasi oo mudooyinkii ugu dambeeyay isujiiditaan iyo isfahansiis ka dhexwaday mucaaradka iyo muhaafidka jamhuuriyadda Soomaaliland 2013 oo ku beegan maalinta berita ah ayaa xisbiyada mucaaradku ay sugayeen waxana la filayaa inay tallaabooyin qaadi doonaan iyo qodobo horyaala kuwaasi oo ka dhanaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mudooyinkii ugu dambeeyayna waxa ay ku hanjabeen inana yaqoonsan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida oo kale inay ku dhawaaqi doonaan dowlad ku meel gaara taasi oo waddanka gaarsiisa doorasho sida ay iyagu doonayaan u dhacda waan waanta iyo wada hadalka xukuumadda Soomaaliland iyo hoggaamiyayaasha mucaaradka ah ayaa dhowr jeer oo hore soo fashilmay waxana ay waqtigan xaadirka u muuqataa aragtidooda iyo sida ay wax u doonayaan inay sii kala fogaanayso iyada oo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u dheg taagayaan tallaabooyinka ay qaadi doonaan hoggaamiyayaasha mucaaradku maalinta berita ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed